waxaan salaamayaa sheekh gudoonka mudane gudoomiye mudanayaasha, waxaan salaamayaa walaalaha shaqaalaha sharfan ee golaheena, waxaan salaamayaa saxaafadda iyaduna sharfan. Laakiin hadalka mudanayaasha wax ku yara darta say maaragtay looga iibsado ama wax ka yara dhinta. Waxaan kolay waxaan u malaynayaa sida waa la hadlay anu xoogaa xoogaa ma beerbeeri doonaa qodobada maalina kuna soo jeedinayo walaaladaydii ku didaahaa in loo xilsaaray lix aroosaadka ay loo soo habeeyaan shaqo qurux badan oo weyn soo qabtay, iyagana mahadnaq gaara ayaan jeedinayaa. Qodobadan ka hadlaya waxa weeye qodobka toddobaad, tobnaad, afar iyo tobnaad, lix iyo tobnaad, lix iyo labaatanaad, soddonaad, qodobka toddoba iyo afartanaad, kob iyo lixdanaad iyo laba iyo lixdan unbaan xoogaa dab ardi doonaa soo jeedinna waa ku dari doonaa. Qodobka toddobaad waxaa ku xusan xafiisyo sida xafiiska miisaaniyadda iyo xafiiska xisaab xilka. Xafiiska miisaaniyadda iyo xafiiska xisaab xilka waxaad moodaa in la mid maaskareeyey golaheenan isagoo ah golaha la xisaabtanka golayaasha qaranka. Miisaaniyadda golaha ayaa laga bilaabayaa. Waxa weeyaan haddaynu garan weyno miisaaniyadda iyo kharashaadkeenna oo halkaa hooseynu iminka hawyaallo la dhigo, waxa weeye far ayaa ku badnaanaysa. Waxaan doonayaa si wax walba u caddaadaan sida guddoomiyuhu usoo magacaabayo xogeyaha guud ama u magacaabo in loo soo magacaabo oo qodobka laba iyo lixdanaad guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsigu ay soo magacaabaan xisaabiye guud oo madax bannaan oo lacag arag, laakiin xisaabiya kharashaadka ay bixinayaan xubnaha u igman ee shaqaalaha xisaabiya oo warbixinna siiya, si aynu inagu warbixintaasi ay noqoto warbixin sugan oo aynu ogaano miisaaniyaddeenna iyo kharashaadkeenu sida u baxo oo ay noqoto mid furfuran oo aynu garan karno maaragtay mar walba si aynu la xisaabtan aynu rabno, sidaynu u ogaanayno maaragtay institutionada kale ee qaranka ee waaweyn wasaaradaha. Taasi baan soo jeedinayaa, weliba waxaan ka dhigayaa ani soo jeedinteydaasi waan taakiidinayaa in la helo xisaabiye guud oo khibrad leh oo waxa weeyaan aqoon fiican leh oy soo xulaan guddida dhaqaalaha, miisaaniyadda iyo ganacsiga. Waxaan halkaa ku dhaafaya qodobka toddobaad. Waxaan tegayaa qodobka tobnaad, guddoomiyaha iyo kuxigeenadiisa sida ayna kabaadeen nahay mudanayaal. Marka xisaaniyadda laynaga qaadayo inooga qaadayaan laba meelood oo saddex meelood, waxa weeye waxaa soo jeedinaya inay qodobkaas sidiisa ku dayno laba meelood oo saddex talool oo laba meelood. Haddii kale golaheenan oo shaqo weyn qarankeenna oo ynu ognahay xaaladiisu maanta maaragtay halkay marayso inaan aqoonsahay shaqo weyn inaga sugayo, golaheen wuxuu gelayaa ila meereyso oo marba waxa weeyaan guddida rida shaqudoonka rida waxaa iyo buuqaama ku jireen. Marka taasi ayaa jecelahay aniga fikirkayga. Qodobka afar iyo tobnaad, xuquuqda mudanayaasha golaha. Xuquuqda mudanayaasha golaha mushaarka iyo gunnadu waxay ka bilaabmaysaa maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo maaragtay go-aanka gabadabaysta. Waxaan aaminsanahay inay maqnaan karaan xubno inuu maqan yahay xubin, xubintaasi maqan ee la dhaarin waxa weeye weli shaqo uma hayo macnihii qaranka. Haddii maalinta maxkamadda ay ku dhawaaqdo la yidhaah, waxay noqonaysaa in isaga oo shaqo qaban mushahar iyo gunno qaato aanu xaq u lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay in mudanahaasa mudanayaasha waxa weeye qodobkaasi la dhiga dhigo. Mudanayaasha golaha xuquuqda mushaharka iyo gunnada waxay bilaabmaysaa maalinta maxkamadda sare dhaariso xuquuqdanu goobjooga, markaas xuquuqdiisu insha allah bilaabmaysaa. Qodobka lix iyo tobnaad, ka xaadiriska ama daafurka golaha fadhiyada golaha waa xagga waqtiga. Walaalkii Cabdinaasir qodax baalka aada ugu celceliyey, waan taageersanahay, walayna
مشار قادني لا وقت ويا كلها نسون نقطة كلا بركة إنسان كلا وحوي يا وقت جيس وما ده وفائدة يا إنك قادني إن حديث الرسول كان صلى الله عليه وسلم اللهم بارك أمتي في بكورها إن نسوق الله نو إن نحلا نبات نو إن نتضمن الشغل نتضمن الشغل بلا رجع وحوي يا هينون نقطة كلا يا شكل يا قرنك يستيشن هذا وين قد وحسن أي قد إذا إن إنه نبنا أيان أنا أنا تاجر سنة هاي حق وقت جا مدراء مقلا دا ولي ما عدا حلا جا إنه شغل بلا ما نتاي لا عدا يوم فرسات كنوا فعدا دا ينشعل هاي إن حق وقت جا مدراء مقلا دا بالطار صدق معلومات ورقة ضيا لو مريا تنين أيا كبرت أنا وحنا مسنا هاي نكيس كم مقلا دا ما ليك اللي يعلم دار الآن إن لو برو وقت دقينا وأي واحد يعني تايم أيه كل شهر قاعدة لنا هدية كم غلطين علم دار الآن لو حنا قلنا ساعة تو واحد يعني شهر كذا محل عشان يصير and سبحان الله سبحان إلهي النبوي سبحانه وتعالى وحده ألم يعلم بأن الله يرى إلهي ميونا يدركين marka iska maqnaanayno waxa la yeeyaan maqnaan mudana maqnaada todoba cisho oo telteelo isku xiga bishii ama isku xigaba ama si telteelo oo maqnaado gunada ayaa laga goynaya gunada laakiin waxa aan sanahay mudanaasi gunada haloole mulaaba laga goynay waay waqtiga ummada ka yimidayay ayuu iska maqnaayay todoba cisho oo telteela isagoo cudurdaan aanu lahayn mudana waxaan u san karaa oo maqnaan karaa akuun soo sheega qofka iska maqnaada tii waxa weeyaan mushaarkeeni ma xalaashanay haddii iska maqnaano todoba cisho marka way ganaaxa aad loo badiyo waxaan ku darayaa qodobka 16aad ee qodobka 22aad qodobkaasi oo mudane daasil mudane xirsi walaalkay qeyb mudane sharfane haweeni mudane halka ku daro marwo marwooyin ama marwo way marayaan anuu waxaan aamsanahay waruti والله بيديك لكن كلمة قيمة بدن أو كف سنيسا أو معنيه بهاي ولا الكي قيمة بدن إيه جعل هاي إيه شرفا مركز طفل كل هذا هاي كلمة نبانا إيسا ولا الكي جهان وصل إيه توصل إيه نهم وين هاي كلمة داسي أو كف سنيسا أو معنيه بهاي كونو وانا بتجليو كونو والسلام ويان إلا إذا gudoomiya muuna gudoomiye baa ayay قضب كوكب الاحتلال يلبي الاحتلال
waxaad moodaa guddida qodobka 2 guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka qodobka 2 wuxuu odhanayaa guddiga dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga tema of reference ama shaqada ay qaabanayaan labada guddi seerayaashooda isa soo gelaya waxa weeyaan si seeraha aynu mudayno guddida waxaan jecelahay in laga dhigo guddida dhaqaalaha koma maaliyadda koma ganacsiga koma ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka oo waxaa tema of reference sidoo sheegay walaalkay guddida dhaqaalaha la xoojin lahaa marka la isku daro guddi xoogan bay noqonaysaa maaragtay labada guddi marka labada guddi la isku daro ayaa soo jeedinaya waxaan kaloo halkan doonayaa inaan ka sheego guddi haasoodyada oo dhan kolitoole shaqooyinka u qoran ee xeerasaadkeena ku qoran inay guddi waliba xoojiso waxay u aragta muhiim xeer hoosaadka lagu daro oo waxa weeyaan marka guddiga la sameeyo weeyaan oo guddiyaduna ay soo gudbiyaan waxay doonayaan inay qabtaan waayo waxay doonaa qaranka inaynu shaqayno oo waxa weeye tema of reference-ka guddiyadu qabanayaan aad badnaato qodobbaan aan ku darayaa qodobada xoreesaadka mushaarka iyo dunooyinka halkan aynu ka qaadanaynaa waa kafaaf nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duxaystay ilaahu ehelkayga iyo aniga bay ku arsaad wax igu filan waxaan aaminsanahay halkan mushaarka iyo dunadaan ka qaadanaynaa amba waxa qarankeenu ciddii ugu badnayd inay tahay oo cayimad way nagu filan tahay waxaan doonayaa si aynaan mudanayaashu qoorta u taagin oo ina meel dheer wax ugaara waxaan doonayaa qarankeenna oo waxa weeyaan marka la ydhaa mandaqada amfiijanka aan ku naalno waxa weeyaan xaaladda amni iyo dhaqaale aan wanaagsanayn oo had iyo jeer dhici karto maaragtay in laysu quuniyo xooga laysu quuniyo gobolkan dalkeenna waxaynu nahay dalka ugu tiro yar xagga bableshanka jabuuti oo ay awood kale ilaaliso ayay naga tiro yar anu waxaan doonaa si aynu sunno fiican oo qudba xasana u noqono golaheenna in xoor hoosaadka waajib laga dhigo qodob in mudane kaste ama huuno kasto halkan fadhiyaa oo saddexaas hawyeesho maadaama mushaarkiisu ku filan yahay si aynu tusaale ugu noqono bayac mushtarkeenna iyo dadka kale ee dhaqaalaha haysta haddii la yidhaha duurta iyo si aynu taranta ku xoojino insha allah waxaan halkan sidoo kale waa soo jeedin waa soo jeedin waxa weeyaan tarantaynu badinaynaa waxaan kaloo doonayaa marka waqti badan la fadhiyo halkani rajigu waa cadi ahay leerkaan isku shidnay waa cadiyin xoogaa amba rajiga laga yara bedelo oo xasaan iyo waxla suurkeen dardaro amba leerka marka la shido waa dadbala inayna cadaanaya sidaan gudoomiyaasha gudoon ku weegayno inuu khudbadan fadhiisanayn waa la yara dabakhaya markaa baltaan xalaa loo helo ugu dambayn anigu waxaan qabaa shirgidoonku sidaa ay u fadhiyaan inay u fadhiyaan laakiin si ay u dareemaan comfort shirgidoonkeen in jaranjarada kor loo qaado miiska la ballaariyo ay kala yara nafisaan insha allah taasna waa soo jeedinayaa dhegaysiga waad ku mahadsantihiin kuuna yar asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.